kulankan magaalada Baydhabo maanta lagu qabtay waxa ujeedkiisu ahaa xoojinta iyo ilaalinta adeegsiga afka hooyo ee dhinacyada waxbarashada, saxaafadda iyo maamulka. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed, saxfiyiin iyo qaybaha bulshada kala duwan ee magaalada Baydhabo. Waxaana sidoo kale kulanka soo qabanqaabiyey Akademi Goboleedka Afka Soomaaliga ee gobolada Koonfur Galbeed iyo Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya. Kulanka madood wadaaga xoojinta adeegsiga af Soomaaliga waxa ugu horreyn ka hadlay sharaxaadna ka bixiyey ujeedka dood wadaagan wakiilka Akademi Goboleedka af Soomaaliga ahna gudoomiyaha Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, Dhaktar Maxamed Cali Kalaay. oo saxaafaddan loo adeegsanayn afkaasi inuu khatar ku jiro. Marka Akademi Goboleedka Afka Soomaaliga iyo Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo isbahaysanayo ayaa waxay maanta doodaan soo dhex dhigayaan qaabka loo adeegsado waxbarashada, saxaafadda, labadaas saddex weyn adeegsigaas. Sidaad la socotaan, Akademiga Goboleedka Afka Soomaaliga waxay ka dhisan tahay afar waddan sida Soomaaliya, Jabuuti, Kenya oo dhinaca Kilinka Shanaad ah, Ethiopia Kilinka Shanaad ah iyo Kenya NFDA. Marka intaas baa Soomaaliya looga hadlaa, waa inta baseka oo dowladooda ay ku shaqeeyaan, laakiin adduunka dhan baaba hadda Soomaaliya looga hadlaa. Marka Soomaaligii oo heerkaas gaaray ayaa haddana aan iskuulaadkii aan laga isticmaalin. Waxaa laga yaabaa iskuulaadkeena af Carabi ku baranno, af Ingiriis ku baranno, meelaha qaarkood af Sawaaxili lagu barto. Marka afkii inuu istara ayaa la rabaa, taariikhdiisa, naxwihiisa. Afka waxaa asal u ah dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Hadduu af jirin, dhaqanna ma jiro waay. Arka tirsan aqoonyahanadii iyo saxafiyiintii ka qayb galay dood wadaagan ayaa ka hadlay waxyaabaha dib u dhaac ku keenay adeegsiga af Soomaaliga, waxayna sidoo kale ay sheegeen in mar waliba ay xoojin doonaan adeegsiga iyo dhaqangelinta af Soomaaliga dhinacyada saxaafadda iyo maamulka. Waddankan kan ka sarreeya oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu dikratay ama kala hakusaari dikreta eraasa afka Soomaaliga waa in la hirgeliyaa oo la hirgeliyaa qoraalada bahaayaan oo dowladdu ku bahaayaan. Wali kala jira hadda taariikh hor una qaadana qarnigii labaatanaad oo kale saxaafadda wali bahaysay tiirarkii kaalinta ku qaaday intii wala ku bedela adeegsigii Ingiriishka, Carabiga iyo Talyaaniga oo runtii idlanka hadal jiray. Tusaale ahaan, wali jiray wariyaal badan oo buuga qoreen, dadaalo badan ama wacyigelin badan oo wali jirta ururka ka saaxiibta qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan odayaasha Soomaaliyeed iyo kamuu jaayeen doorka afka hooyo sidii la ilaalin lahay. Saas oo kale wali jira wariyaal takhasus ama inta badan haddan dhinka u dhaqankeeni Soomaaliyeed sidii la ilaalin lahay. Marka meelasoo ku dara ama kortaan marka doorka warbaahinta ama qofka wariyaha uuse kileeyey ilaalinta afkeena Soomaaliyeed ee hooyo qeyb kumida ku hayso la jiray. Tusaale ahaanta siyeri oo kale af Talyaaniyu dadku wali kaalayn af Soomaali intiiri, laakiin saxaafaddu wali baartahay mara kanaaco mid waa wali ku kooyay aray saxaafad nagnagada. Marka muhiimadda wali haytay dhiniga saxaafadda intii tusaale annagana Maxamuud Timcade, Telefishinka Somali News, Baydhabo.